horumarka Soomaaliland oo markii horeysay diiwaangelintaasi isugu lamaantay kaarkii credit card-ka aqoonsiga iyo kaarka qofka codeynaya labadaasiba ay isugu lifaaqeen markaas bal dadka dhinaca kale wax ka yeegaya maxaad odhan lahayd maadaama aad ku dhex jirto fiilkan ama aad ku dhex jirto arrimahan aad u muhayday oo aad wax badan ka ogtahay sida runtaa horta dee qof la yaab leh un mooyaane maanta chanceka soo maray Soomaaliland ee ah in uu qofka muwaadinkii xuquuqda uu leeyahay ee basiga ah ee aynuu vote gareeyo oo xaqiisa votinga uu qaato cidda wax kale ugu sheegta haddii uu dhagaysto taasi waa nasiib darro wey. Waxa maanta ina soo martay in muwaadinku uu xaqiisa uu wax ku dooranayo, yacni futurekaaga ciddii aad u aamini lahayd ayaad isu register garaynaysaa inaad xaqaaga ku doorato. Taasi waxa weeye mid aad Ilaahay loogu mahadnaqo. Ummaddana waxaan leeyahay weliba dhalinyarada oo kuwa loo gelinayo dhinaca qaladka ee la odhanayo in dhalinyartu inay dhoof jeceshahay oo kale laga soo gelayo ee la odhanayo reer Yurub oo maal gelinaya diiwaangelinteena ayaa waxay u isticmaali doonaan daatahaasi inay goordhow idinka hor joogsadaan inaa wadamadooda gashaan. Taasi infact way qaldan tahay. Dhalinyarta reer Soomaaliland waxaan leeyahay ha u korina inaa been ku noolaataan, taasaa ugu weyn, yacni ha u korina inaa been ku noolaataan oo been dhegaysataan. Xaqaaga aad u leedahay inaad waddankaaga xukunto adu, inaad isu diiwaangeliso, inaad wax doorato oo lagu dooran kara inaad isu diiwaangeliso ayaa muhiim. Marka waxaan ummadda iyo dhalinyartaba kula talinayaa inay ka digtoonaadaan cid kasta oo iyadu dan kale inay ka joojiso inuu xaqiisa exercise gareeyo oo uu isdiiwaangeliyo. Aad bay taasi nasiib darro u tahay haddii dhalinyaradu ay dhegeystaan. Waxaa Ismaaciil waxaa jirta in meelaha qaarkood ay cabashooyino ka yimaadaan sida gobolka Saaxil oo marar badan maamulka gobolkaasi uu lahaa waqtigan oo kale kuleyl baan jiray kastoo Oktoobar la gaaray oo roobabki dartuma ay bilaabmeen. Arrimahaas oo kale marka saas oo kale ay u jiraan diiwaangelintiina ay bilaabmayso lee diiwaangelintii ha bilaabato sidee bay isula jaanqaadi karaan baad tilyaqeedu meelaha qaarkood cabashooyin ka jira maadaama aad u gundaloosho arrimahan oo dad in badanna kusoo hawlnooyeed inaad commissionka kala shaqaysaan si laysu diiwaangelinka. Sida runtaa anigu dadka waxaan kula talinayaa waxay horey noo soo martay ama aynu odhan karnaaba iyada oo xataa Ilaahay naguma keenay xataa inaynu qorigana dhinac ku qaadno fowdka iyo waraaqdana dhinac ku qaadno inu ku ridno ayay waajibkeena saaran u yahay. Marka biyo la-aanta ama haddii la guurooyo abaaraha waa wax naturalaha oo yimaada, laakiin xuquuqdaada aad leedahay mar walba haddii aad abaar ku jirtana waad u baahan tahay, haddaad barwaaqo ku jirtana inaad xaqaaga exercise garayso labadaba waad u baahan tahay. Marka kaama joojinayso duruufta aad ku jirtaa, kaama joojinayso xaqaad u leedahay inaad wax doorato iyo in lagu doorto, midna kaama joojinayso. Marka ummadda miyi iyo magaalo meel kastay joogtaba, qofku wuxuu xaqiijinayaa muwaadinnimadiisiba xaqiijinayaa inuu isdiiwaangeliyaa waa muwaadinnimo, wuxuu dheer yahay cid kasta oo aan nasiib kaa helin oo aan isdiiwaangelin buu ayuu xaqaa dheer yahay. Marka waxaan dadka kula talinayaa inaan marmarsiiyo kaa kaxayn karaya oo xaqaaga kaa joojin karaya sida runta ah inuu yimaado waa nasiib darro. Ummadda markaa waxaan aad ugu wacyigelinayaa in ay xaqaa soo maray maanta inay si wanaagsan waajibka u gutaan oo ay isdiiwaangeliyaan si uu exercise gareeyo xuquuqdiisa wadaninimo oo futurekiisa u doorto inuu isdiiwaangeliyo ayaa muhiim. Diiwaangelintu waxay soconaysaa muddo 5 cisha. Waxaa la sheegay goobaha qaarkood in lagaga imanayo crew ama group markaas iyagu ama koox sii joogsa ilaa 15 cisho. Magaalooyinkana kale waaweyn yihiin, gobollada kale waaweyn yihiin. Ma filaysaa waqtigaas oo kale ama maxayday muddada u horeysay 5 cisha in laga gaarsiin karo maadaama gobollada qaarkood ay dad ilaa 300 kun, 700 kun, Hargeysa kale 900 kun oo qofba mar hore lagu sheegay inay ku nool yihiin. Ma filaysan ama ma laga yaabaa in maxayd waqtigaas ay ku dhammaan karto in diiwaangelintu ay ka dhacdo sidii loo rabay u socoto? Horta waxa
diiwaangelintu waxaad moodaa inay xataa ka muhiimsan tahay doorashada iyada ka muhiimsan because waxba ma dooran kartid haddii aanad isdiiwaangelin. Waxayna soo martay in one day layna yidhaahdo kaale oo food ku rida oo aynu dhammaan wada nimaando oo qof maqnaanin. Yacnii diiwaangelintu way ka qiimo badan tahay, maalintaa xataa ku ridaysa ka qiimo badan tahay. Marka waxa yacnii sabab odhan karaysaba yacnii waxba cidhiidhiya lama odhan karayo because waxaa aan u arkayaa inuu qofku marka la yidhaahdo halkaa kaalay ama halkaagaasa lagugu imanayaa inuu halkii joogo sharcishana way ballaadhan tahayba populationku one day ama two days marka loo sheego inay ku diyaargaroobaan de three days-ka kale ay ku joogaan goobtoodii oo deedna ay foomkii ku buuxiyaan deedna ay ku ritaan. Waxaana muhiima horta in la fahmo importance-ka uu leeyahay iyo muhiimadduu leeyahay waxa weeye dee maalin baaba inu soo nimid maalin keliya ayaa laynagu yidhi halkaa kaalaya maalin keliyaina waraaqdii ku riday. Yacnii sharcisho isdiiwaangeli si aad maalintaa u timaado oo aada ugu rido wax dhib oho ku jirta ma jirto. Gobollada yacnii inay wacyi geliyaan oo radio-ga iyo TV-yada iyo jaraa'idkaba laga sii daayo ummaddana ay hesho waqti ay ku hesho inay warkii hesho. Muhiimka waxa weye horta informationkii la helo ummadda inuu informationkii gaadho oo meel kastoo joogto informationka la gaadhsiiya muhiima. Marka anigu yacnii muhiimaddaasi waxaan garab dhigi karayo oo maanta ila soo martay waxaan garab dhigi karayo idhaahdo halkaa sidaa ma odhan karay yacnii xil inaynu iska wada saarno qofkii meeshii tago uu muhiimadda ogaado waxay leedahay ba ayaa aad u wanaagsan. Kusonka waxay kamid tahay amaladka podcast wuxuu kamid yahay ama ururada ku jira ay kamid yihiin ururada dhinaca wacyigelinta loo xil saaray ee qaatay. Waxay noognahay gobollada qaarkood in markii hore aan doorasho ka dhici jirin sida bariga Sanaag iyo maxayday Sool oo kale masleyda wacyigelinta ururada hoos yimaada Kusonka ay samaynayaan halkii la rabay way gaari karaysaa. Sida runta ah yacnii ma odhan karayo boqolkiiba boqol yacnii way dee adag tahay. Yacnii muddada imika aynu kusoo jirnay iyo muddaduna waa yarayd. Muddadan xataa aynu voterka aynu ka hadlaynay baa xataa cidhiidhi ku jiray muran badanoo siyaasadeed baa inaga lumiyey waqtigii. Yacnii xilkaan oo nagu isa saaray waxa weeye in wuxuu doonaba ha ahaadee waqtigaa la helay uu informationkii ku gaadha dadkii aanu ku talagalno in eeriyadiina la siiyey inaan ku gaadhsiino kuwa kale eeriyooyinka la siiyeyna inay ku gaadhaan. Waxaana in fact waqti badan baa wuxuu inagaga lumay muran siyaasadeed oo aan loo baahnayn. Laakiin maanta waxaynu soo gaadhnay qodobkii muhiimka ahaa qofkii iyo inay isgaadhaan macluumaadkii uu u baahnaa in uu ku gaadho maalinta uu dooranayo futurekiisi uu dooranayo. Marka waxaa muhiima yacnii macluumaadka inaanu gaadhsiino as much as possible sidaanu anagu aanu awoodan doono baanu isticmaalnay. Commissionkuna in fact uu noo diyaariyay waxa la wixii document ahaa ee loo baahnaa in dadka la gaadhsiiyo. Waxaanan filayaa in aanu in doora ka gaadhi karayno oo aanu wacyigelinta markaanu miidiyaha isticmaalo ee aanu orod isticmaalo ee aanu gaadhi isticmaalo inaanu gaadho ayaan ku rajaynaa. Waata Ismaaciil, waxaad soo yar hadal qaadan waxaad ku dhufatay muranada iyo commissionkana waa adiga yihiin waxbay noo diyaariyeen. Waxaa jirtay toddobaadadii u dambeeyey in commissionka laftiisa ay dhibaatooyin ka jireen dhexdooda oo weli dee ma harin baa laga yaabaa maxayday murankii waxa waanad ku dhowdhowdo rag badan baad asxaab kala tahay toddobada xubnood qaar ka mid a ma filaysaa commissionku sii la rabay inuu hawsha uga soo bixi karayo ama maxayday ay xilka weynee saaran ee hor yaalla ay dadka ummadda uga saari karayaan? Horta waa su-aal in fact iminka maalmahan hargeysa yaro taalla oo la isweydiinayo oo sababtuna ay tahay yacnii qaabka muuqaalka laga arkay iminka ugu horeeya oo aad moodo in baaxadda ay leedahay hawshu iyo maamulkii inuu isla yaro jaan qaadi waayey. Waxaana filayaa wax waliba marka aad bilowdo dee waxbaa ka imanaya waad saxaysaa waad ka daba tegaysaa wa yacnii waxay aniga ila tahay inaynu xagga wanaagsan ay ummaddu ka eegto oo because hadduu jaaniskaasi maanta inaga xumaado way qaldan tahay oo qalad baa inagu imanaya. Ragga maanta meeshaa joogaana anuu umalayn maayo dee aqoon ka dhimani ma jirto kartidoodana dee maanta waxaasoo documentiga way soo diyaariyeen hase yeeshee baaxadda ay leedahay iyo awoodda maanta hortaalla aada bay u adag tahay. Waxaan odhan lahaa hala dhiirigeliyo
هلا جرب تعدناهذو هلا يعني هلا موجي إن أي دولة سيجرتو كوميتمنت وجري ضدك وباي وحنين وقصامه مكا وحن وكوهم بليلي أما كورج كورج إن أي شقده ذاك صباحان إلى هاي النجوم كانوا كان سكاسو إن نجوخ إن نجح الدما الله ينجوم كانوا وطاي إسماعيل هذي أنا كسر يلا الموضوع تا دي وانجليتا ونص نقول أري ما كان يدل كتيرة إن حالة ما أنت وطلق مرة يوم ما كان قيمة يسوء يوم كتير يعني صار مرني يوم هذي مرة بحاول حتى هذا الشيء هذا جاي نكلا أو أي كسر قوسي من عارف قبطي هذا الشروع ده طلق أو كله اللي يدش نيت تكون كيما اللي سوق قبنا هي حسبيدي هو يستهيستين يوم هذي تولدي ما كان شرتي واحد سوق على شرتي إن لوب هاي هاي الشروع ده سوء ولا أحسن لو هو دعمه وحتى قضبة قار كود ما مرتشبة لتوسيو إن هل كان يكون تبين هروح نوع عصير أو تين ما دام إن هروح أصور تاين تودي بدنا صور ما بين دورشة وين قليل دستور كمال بدنا نقول دلوا يجري أنا ما هاس سمينا رب دم بقى خبر جرتين هكاي هلا هاس كده مين فاي وانو ودنا in fact ولي هو مالمه constitutional crisis كوتاجنا وانو قبلنا workshop وحن كهذا إني constitution كإن لفهمه وأي فهمان ضد كهي أحساب تاني ساي سابا أي فهمان تي وانو ودنا وحكلون ودنا إنا نسمينا حلي راس citizens forum أو يعني هي ومضى أو إنتي واحد تقارني إنتو يسوت ما عنده ما مرك الله يسقاب صدوا يا بونتو ده أي كوكلا سهران توان ونا فورم كاين نسمينا نوان ونا نكا يعني كونستيتيوشن كم مرك الله يسقاب صدوا وإن ما له إرسا ده أي ترتاو حي شرح حيس أو الله تجو خورته وحي إنه مكا إيش بربر ودنا دكان كيني يو شروع لبين إيش بربر ودنا وينو يسقاب تسينا إلا حدا أو حويان murankeenii si aynu doonaba in ku xalilay si aynu ku xalilay maanta sidii baynu ku soconaa laakiin lagama yaabo in ay future ka aynu mar walba helo isbarbardhig laakiin waxa wanaagsan in waxa aynu dhiganaa siduu yahay aynu ugu soconno oo ayna ka baybaydin for example constitutions ka dunida waxa ugu horeeya marka la dhaarinayo madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeenka waxa ugu horeeya dhaarta alle kadib waxa ku xigta inu ku dhaarto inu constitution ku soconayo constitution keenu kuma jirto yaani inuu ninku yiraahdo waxaan ku dhaartay inaan constitution ka u adeegayo oo aan ku soconayo qodobka labaad ama ka ugu horeeyo noqdo inaga kuma jirto yaani dalka iyo Soomaaliland iyo waxaas la sheegaa waxaas way ballaarantay laakiin qofku waa inuu ku dhaartaa dhaartiisu waa inay basic ku tahay constitution ka uu yiraahdo waxaan ku dhaartay inaan constitution ka implement gareynayo oonan dhan nooga leexanay taasi horta kuma jirto qodobka waxaanu lahaa constitutionka lagu daro waayo qofkii la dhaarinayay berrito haddii aanu ku dhaaranin inuu constitutionka ku soconayo dee waxba waxa wuxuu doono uu samayn karay horta qodobkaasi waa qodob ka muuqan constitutionka oo u baahan in lagu daro constitutionka gal dalolooyinka ku yaala inaynu ka gudubno oo maalin walba dhibta inagu timaada aynu record garayno oo baarlamaanka laga helo la yiraahdo marxaladda waynu soo marnay maxaynu kaga gudubnaa taana waa loo baahan yahay marka sida runta yani qaabkaynu u soconaa ma xuma waa slow yacni waxa weeye waa la isqabsanaya waa la murmaya lama dhigaya record wixii lagu murmay si berrito looga baaqsado inaan taasoo kala dhicin marka waxaan filayaa inaynu ji toosan baynu ila hadda ku soconaa laakiin waynu gaabinayna waatay ugu dambeyntii haddii aan u soo noqdo tii kosongo ahaan hawlihii kosongo iyo halkii marayaan xagga horaad kaga hadashay waxaad ogtahay in dhalinyaradeenna ay tahriib ku jiraan waxaad ogtahay in burcadbadeed badan ay afrika iyo geeskan afrika kusoo badatay arrimaha adigoo midmidu kala qaadaya bal maxaa tiri aad ka dhiiban lahayd ismaaciil horta talada ugu weyn ee dhalinyarta for example inaga dhimanaysa ee yaacaysa horta dee yacni dalka iyo itaalkiisa way ka muuqataa haddana dowladda yacni xilka saarani waxa weeye ardayda ama iskuula ka soo baxo ama farsamaha ka soo baxo ama miyaa ka yimaado ku talagal ardaydaasi waxay ku mashquusho ama shaqa ah ama waxbarasho ah ama ciyaaro ah yacni ardaydii in shaqo loo sameeyo dowladda xilkaas waa saaran yahay xilkanana uu saaran yahay wacyigelin baa saaran yacni inay wacyigeliso dalkan rajadiisu inay ku socoto yacni in rajo la keeno oo ummadda rajo la siiyo
oo aanay iska noqonin quus ay dadkii doonyaha ku daataan in rajo la keeno ayaa muhiima maanta waxa muhiima oo dowladda saaran inay regional policy-ga socdo uga warranto in ay local policy-ga taago uga warranto yacni ummadani inay information hesho si ay rajo u qabto ay berrito wax ku heli karto yacni dowladda waxa saaran xil ballaaran aamusnaantuna waxay keentaa in dadku doonyaha fuulay keenaysa dowladdu inay aamusta maaha waa inay rajo keento waa inay iskuullo la dhisayo keento waa inay shaqo la helayo keento yacni wax badan waa inay dowladdu ay ummadda ugu ballan qaado oo ay keento inay rajo meesha jirto ee inaan la aamusin oo aan la quusanin ayaa ku jirta meesha burcadbadeedda sida runtaa waxa weeye badda la yidhahdo Gulf of Aden innagaa ku wajahan innagay mas-uuliyaddeenna tahay badda la yidhaha Gulf of Aden inaynu inagu sheeganno haddii qalad ka imanayana inaynu qabanayno haddii dhib lagu samaynayana inaynu inagu wax ka tarayno haddii yacni shalay taxtaa waxaan maqlayna markaba innaga waxay noo sigan in ay Puntland ay burcadbadeed ka socotaa intay doonatay ay qabsatay yacni weakness baa halkaa ka jira oo ayna sheegaynin baddii innagay aageena ahayd inaynu ama wax ka qabanayno amaynu caawimo u dooranayno oo dadka weydiisanayno midna ma sheegayno yacni silencism baynu galay deedna shalay waxaan maqlayay yacni Puntland amba Soomaaliyadaasa intay timaada meesheeni ayay muujinaysaa inay iyadu control ka hayso kharibina karto wanaajinna karayso taas yacni dowladda weakness bay ayay sheegaysaa waxaa halkaa ka jirta inay dowladdu hadasho weeye inay tiraahdo weeye badda annaga nagu aadan intayada iyo inta yamanba inay yaman munaaqasho la gasho weeye yacni inaynu aamusno maaha in meeshii aamusnaan oo deedna ay fekins aynu siino ciddii cadow weyn ahayd maaha